waana wanaagsan idin lahaan tiinba meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ka hadli doonaa qalalaasaha ka socda dalkaas Itoobiya. Markuu Abiy Axmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya sanadii 2018, wuxuu awoodda maamulka waddanka kala wareegay gaashaanbuur midaysan oo xisbiga Tigreega ee TPLF-ku ay ugu tunweynayeen. Luminta ay awoodda maamulka dalka ay lumiyeen Tigreega ayaa sababtay inay qalalaaso qabow ku bilaabeen dowladda, kuna ay mucaaradeen xaalad waliba iyo go'aan waliba oo Abiy Axmed la soo shartago, taa oo sii xoogaysatay dabayaaqadii Sebtembar sanadii tagay ee 2020. Doorashada ka socotay maamul goboleedyada dalkaas Itoobiya ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed dib u dhigay maadaama cudurkii safmarka ahaa ee corona uu saameeyey. Waxaa la sheegaa in TPLF ay codad badan heleen inta uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uusan kasoo qaadin waxba kama jiraan. Tigreega oo arrinka ka xumaaday ayaa ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn dowladda Abiy Axmed, halkaasna uu ka bilowday dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qaadeen magaalada Tigreega ee Mekelle, halkaasna ay xaaladu faraha uga baxday. Khubarada ka faallooda siyaasadda arrimaha geeska Afrika ayaa sheegay in Abiy Axmed uu mar waliba u muuqday mid qorsheynaya sidoo ku ciribtiri lahaa awoodda soo jireenka ah ee Tigreega, taa oo ka talinaysa Itoobiya 30 sano ee ugu dambeysay. Saddexda qowmiyad ee ugu waaweyn ee Itoobiya ayaa kala ah Oromada iyo Amxaarada oo ka dhigan 600%, halka Tigreegu aysan ka badnayn 700%, balse ay 30 sano ee ay talada hayeen ka shaqaynayeen sida ugu babacdhigi lahaayeen qowmiyadahaas aadka uga tirada badan. TPLF ayaa lagu xasuusan doonaa xasuuqii ay u geysteen dadkeena Soomaaliyeed, waxaana xukunkooda hayay muddadii ugu dheerayd laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo 2012. Mela Sanaawi, haddaba dagaalka Itoobiya oo gacan ka helaysa Eritrea ay kula jirto Tigreega ayaa maalmihii dambe u ekaa mid Tigreegu ay gacan sarreeyeen, waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyinka caasimadda u ah qowmiyadaha afarta Amhaarada ee kala ah Disi iyo Kompolja oo 400 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka cadaaladda Itoobiya ayaa yiri isagoo miidiyaha la hadlayo, waddankeenu wuxuu wajahayaa khatar weyn oo ku wajahan xornimadiisa, dowladnimadiisa iyo midnimadiisa, taa oo aan uga hortagi karin habraacyadii iyo siyaasadii noo qornaa ee caadiga ahaa. Warkiisa oo laga dheehan karay xoojinta xaaladda degdega ah ee Abiy Axmed uu ku soo rogay waddanka oo idil, isagoo shacabka u sheegay inay hubkooda qaataan, dalkoodana ay difaacaan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dhowr safiir ay ka hor yimaadeen maamulka dowladda Itoobiya, wangelin siyaasadeedna weydiisteen dalalka ay safiirada ku ahaayeen. Haddaba khubarada Soomaalida ee danaya siyaasadda Bariga Afrika ayaa qaarkood u qabaan Itoobiya inay tahay cadowgeenna koowaad, jabkeeduna uga dhigan yahay guul ballaaran oo u soo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed, halka qaar kale ay qabaan inay tahay inaan Itoobiya u duceyno inuu Ilaahay ka badbaadiyo dagaalla soo geeyay amaba lagu kala cararo, iyagoo sababaha ay carabka ku dhifteenna ay ugu weynaayeen laba sababood oo kala ah in xilligan qowmiyadda hoggaanka u haysa Itoobiya ay muslimiin Oromo ah ay yihiin, islamarkaana aysan cadow ku ahayn ummadda Soomaaliyeed. Waa tan labaad ee in haddii Itoobiya lagu kala cararo uu qalalaasuhu iyo qaxootigu soo geli doono dhulka Soomaaliyeed, cawaaqibta ka dhalan kartana aysan noqon doonin kuwa la mahdiyo. Sidoo kale waxaa baryahan diiradda saarnaa in Maraykanku uu aad u daneynayo in uu ka dhaliyo xasilin Bariga Afrika, isagoo lagu xamanayo inuu jiro dhinaca iyo Tigreega. Waan arki doonaa, waana idinla soo socodsiin doonaa waxyaabaha kasoo kordha Itoobiya.